ka waran maxamed iyo siyaasadda maaligu ha anigu siyaasad shaqa kumati ni siyaasad shaqa kule oo dee hunguri siyaasadeed ku jiro egata ku halkan u jeeda waa tan wangar nin hunguri siyaasadeed ku jiro oo kursi u buka oo kursi hungureynaya ayaaba aan anagu iga reebari waa inaanan natiray ka dhigo siyaasi noqon waa inaanan kursi raadinoo hungureyn intaasoo dhan waxaa ku jirta badbaadadayda iyo karaamadayda wadalkiisa raggii siyaasiyiintaha waxaa ku dhacaya maxamed ibraahim warsame hadraawi waxaa lagu tiriyaa foolaadka abwaanada soomaalida ee abid noola halaabuurkiisa suugaaneed ayaa taabtay dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo duruufaha aadanaha iyadoo mid kastana loogu qirayay hormuudnimo maxamed oo noloshiisa inta u badan loo garan og yahay hadraawi wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer sannadii 1943 waxaa tegay sannado badan in bulshooyinku sixi jiray marka beenta lagu sabo dadka saawuur loo tumo nin danlihii iswada sudho dhaaxu u sara kacay xigaalkiiyo sokeeya isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saaree bal soomaali waa tane yaa tilmaamaysaa kaba 79 sannadood ka hor halkaas ayuu caruurnimadiisii hore ku qaatay ilaa 1913 oo uu gaaray 9 jir xilligaasuu hooyadii ay dhimatay ayuu u wareegay magaalada Cadan ee dalka Yemen oo uu ka talin jiray gumaystihii Ingiriisku Cadan ayuu ku dhammaystay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd iyo tababar macallinimo Hadraawi wuxuu ku soo laabtay dalkiisii hooyo sannadkii 1976 kadib markii dagaal sokeeya uu ka qarxay Cadan wuxuu la soo guriyay noqday riwaayadiisii hadimo oo ahayd tii koowaad ee uu jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ku qabto raadiyo Muqdisho ayuu muddo kooban ka howlgelayay kadibna wuxuu uga wareegay dugsigii la foole waxaanu bilaabay wax soo saar suugaaneed ood mooday inaanu xad lahayn jacaylka iyo wehelowga insaanka ee wehelka ayuu heeso aan baxay oo la maylaawaan ah ku leeyahay wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa dowlad dhiskii jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaalida isagoo gacan weyn ka geystay guubaabadii iyo abaabulkii bulsheed ee dhanka horumarka Hadraawi waxa uu gaar u sii ahaa oo 70-yadii uu bilaabay in uu soo bandhigo fikirkii qotada dheeraa ee dhanka dowladnimada wuxuu ku soo bandhigayay aragtiyihiisa la xidhiidhay insaanka dowladnimada xiriirka ka dhexeeya dadka iyo weliba dowladda fikirkiisan oo ay buddig u ahayd gubannimada dhalasho ee insaanka ayaa Hadraawi uu ku bayaamiyey maansooyinkiisa ay ka midka yihiin bulsho dhalaalay iyo gudgude toojaba waxaa lagu godlaasay u gaar tahay guranidu mar waa dhalasho iyo gacanba qaabkeed marna waa calool garac sida iyo xaal ku soo gala ee kol haddaanay maankaaga gadin talana kaa geynin guracnaanta qiil lagu saxo loo gudbaa jiray nin hadduu go'aanka iyo sharciga gowrac ugu jiido hadba goondhabaaliya hadduu goodi furan keeno gacalnimo ha loo yidhi hadduu gubasho sii beero guudaan haddii uu ku liqo ereyga geedaysan runta wuxuu u guulguulayaa way gundheer tahay goldaloolo qura maaha iyo goonidaa taliye gedaan loo filayn baa jirtiya gaaladaq kale Hadraawi kuma koobnaan saaxadda fikirka oo keliya balse 1982-kii wuxuu gudagalay halgan hubaysan oo uu kaga hortegayay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre fikirkiisi ayaa halkaasi ku sii godladay waxaanu 80-yadii soo saaray maansooyinka ugu cudoon suugaanta Soomaalida xigirdaamada kalitalisnimada maamuuska aadanaha iyo dhaqanada gobonimada ah ee halaadayga iyo wanaag raadinta ayuu aad ugu dhaatay hadaa hal abuurka jicraaca ha'layda ujeedada hoose hawaala yaqaane haruu orod faara xurweynka jicirtay hadhaaga u jooji haydaartii iyo doogta hantaaqada ciilka dareenka xuquuqdiisa qamuuyada haarta caloosha hugmaysa hohey cakudayda hirtaayada hirtaayada raagtay nin biisha hoolaaqday dabkaan hurin doono colkaan humin doono hargaa igu laalan dhowaan hengelbaasta ninkaan huwin doono sibaanka hagaagay barwaaqada hoortay waxaa hogol gaaxsan hadhaysay dushayda harooyinka buuxa hubaarta bislaatay haraaciga daadka caleenta hiraysa indhaha halacdooda hibaaqiya laaca naftayda hankeeda waxay hibanayso haddii wad ku daayo inay heli doonto anaa hubaa taase
بارتامي إيساقا شميييدي أي أهدراوي ماركا ليسبد الفكر أح أو حوغاني كويمي وحانو بلابي عورينتا ماسوين ماركي دنبه ديوانكي سلوغو بحيي رونكو سيدروك وحوسو آلو بادان إسكا ويدي البحن مادي أسرقا هايد يا أفكار بادان أو هرو آمن سنا إيوايها بلشدة الصماليات تيكستباها نغوتي سنديه يوغو دنبيي إي وحقبت كيسا وحوا ووضا ساري إصلاح بلشيد يدوين تأوضرادة قونكا هي بلشدة وحو آد وغاها الله أبرارو تيي أوضرادة يكميد كييهين هاي بسوعة يقبطين كدروغادة سيداقاتكا كدوات طبانكي سنضوضة يوغو دنبيي أو حالد عافي مادا يلسو درستي أبوان هدراوي أيا الله أو نحريستي سيديد يطبانكا أغسطو ماانتا كوبيغان سنضا لباكون يلابي يلاباتان waxuu ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Qadir Qowdhime warka laanta afka Soomaaliga CBTV